kulankan oo ay madaxweynaha isugu fana soo qaban qaabiyeen ururka weynka qaranka isla markaana lagu weeyeen in nabadda ay sidoo kale saddex dalka bulshada ayaa waxa uu maanta ka qabsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho madasha ayaa waxa lagu soo bandhigay riwaayad dhinacyo badan taabanaysay isla markaana looga hadlay dabarjarka fikirka xagjirka iyo waliba dhibaatada uu leeyahay tahriibka gudoomiyaha ururka weynka qaranka maamul batoola sheekh axmed gabal iyo waliba mas'uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo sidoo kale in dalka lagu hago wadaqada saxda ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u gaarsiin lahayn dhibaatada la daashatay sidaa looga bixi lahayn oo loogu tilaabsan lahaa horumar sababtoo ay tahay wax kasta hooyaa gudduubna waa dareemi kartaa qofku markuu caloosha ku jiro ciseegi karaahay ma jiro ilaahay subxaana watacaala calooshada ku abuuray dhibaato kasta maadaamana nagu nahay dadkay ku dhacayso waxaan diyaar u nahay inaan u istaagna nabadda dalka si aan uga dhalino door muhiima waxay mar badan guddoomiyahan u dhafartay iyo gabdhaha qaaliga oo halkan fadhiya sida dalka nabadda loogu soo celin lahaa sida gabdhaha Soomaaliyeed wacyigelinta loo gaarsiin lahaa sida dhibaatada loo jahmiga iyo khilaafka ragaadiyay dadka Soomaaliyeed muddo ka badan 30 sano waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyaday Soomaaliyeed aan ifka ugu jecelahay anigoo gabadhayda ifka ugu jecel anigoo xaaskayga ifka ugu jecel anigoo gabdhaha walaalahayga ifka ugu jecel gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay baahiyaan nabadda iyo dibudhiska dalka waxay istaahilaan inay helaan xuquuqahooda uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaamila inay helaan xuquuqda shareecada Ilaahay ay siisay gabadha Soomaaliyeed oo ah inay hesho nabad inay hesho nolol inay ummadkeeda si xaqa ku xanaanaysato ay u dhisalaayeen dowladnimada si dumarka Soomaaliyeed ay dalka u nabaday lahaayeen waayo xabadii iyo xooggii iyo istoobkii iyo burburkii waa laga soo baxay hadda bannaanka ayaan waxaa u taaganahay in dalka lagu qiimeeyo qof walba waxqabadkiisa hadduu yahay dumar iyo hadduu yahay rag nabadda sida looga shaqeeyo waxaa lagu tartami doonaa nabadda sida looga shaqeeyo waxaa weyn doona meel ay ku gabadaan ama gabood ay ka dhigtaan cadaawadii dadka soo dhex galaysay caruurta maskaxda ka dhaqaysay hooyooyinka cabsi gelinaysay noo diidaysay inaan xayaato bini aadamnimo ku noolaano oo aan dalkeenna u shaqayno oo aan dalkeenna u shaqayno sidaa awgeed riwaayadan waa riwaayad runtii wax badan aan ka faa'iidaysan doonno waxaanan maanta haddii alla raalli ka noqdo aan rabaa in haweenku ay dhagahooda furaan insha allah kuwa warbaahinta ay ka gaari doontana ay nagala qayb galaan haweenka Soomaaliyeed waxay u istaageen inay dhexda u xirtaan sidii dalka ay u dhisi lahaayeen sidii dowladnimada ay u dhisi lahaayeen sidii ay caruurtooda ugu dhaadhici lahaayeen micnaha iyo jiritaanka wadaniyadu ay leedahay dalkan inuusan ahayn dal baaha la galeen ah dalkan inuusan ahayn meel daroogada lagu kala gato dalkan inuusan ahayn meel dembiilayaasha adduunka ay ku soo dhuntaan badu inaysan ahayn dadka qurto khayraadkeeda ee ay dad leedahay oo ay rag leedahay oo ay haween leedahay oo ay caruur leedahay sidaa darteed waxaan rabnaa haddaan ahay dumarka Soomaaliyeed inta ku kedsoomaysa inay ku xadgudubto xuquuqda haweenka ee habeen iyo maalin ka shaqaynaysa in haweenku ay ooyin iyo caloolnimo ku seexdaan in haweenka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen oo ay bannaanka u taagan yihiin oo aysan ogolaanaynin in dembiile uu ku dhex noolaado Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho.